السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنا ونكسن داود يالي دلهان تيمبا ميالكا سا عالم كاكتوكتان كسو دو وادا برامج كني حوك سيدي برامج كوحينو كسو قادان دو ناقوان كي اما قرار كي محاكمة دسري سومالي لانا يشو سارتي كاسو اي كيوغوان قادي حير كفوريستو ورادا سياسة دا وبوغ سياسة ديت كدليي اسحاب تقران كسومالي لان qariiqana kala duwan ayaa xeerkaasi siyaabo kala duwan u fasiray waxana shacabku ku jahawareereen xeerkani sida uu dhigan yahay khilaaf siyaasi ah oo Soomaaliland muddo ka soo taagnaa ayaa maxkamadda sare ee dastuuriga soo afjartay qaraarka maxkamadda sare ee Soomaaliland ka soo baxay ayaa ah gal dacwadeed laba qaybood ah kaasoo midna ku laashay midka kalena ay ku ayiday qaraarka maxkamadda sare oo xildhibaano 64 mudan ee ka kooban tafsiir sharci u gudbiyeen inay ku soo sameeyso xeerka ururada siyaasadda ee Soomaaliland ayay maxkamaddu laashay waxana ay aqbashay codsiga siyaasiyiin muwaadiniina oo dacwadu gudbiyeen biye maxkamadda sare iyagoo ku doodayay in xeerka ururada la furo qaraarka maxkamadda sare oo muddo la sugay ayaa u dhignaa sidan maxkamadda sare ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland koow waxay aqbashay arjiga ku taariikhaysan labadii bishii koowaad ee 2022 ay maxkamaddu soo gudbiyeen muwaadiniinta ka kooban 24 xubnood ujeedadiisuna tahay dacwad dastuuri ah oo ku saabsan dhaqangelinta xeer LR 14/2012 iyo furista ururada siyaasadda labo waxaa dhaqangala wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda Soomaaliland xeer LR 14/2012 oo qodobkiisa 6aad faqradiisa 5aad ay sheegayso in 10kii sanadoodba mar la abuuri karo urur siyaasadeed si waafaqsan xeerka saddex waxay laasheen doorashada xisbiyada ururada siyaasadda lagu dabro doorashada golayaasha deegaanka waxaanay noqonaysaa doorashada xisbiyada ururada siyaasaddu mid toosa ay qabato guddida doorashooyinka qaranka Soomaaliland afar kala reebista xisbiyada ururada siyaasadda waxaa loo raacayaa sida u dhigayo qodobka 6aad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee Soomaaliland xeer 14/2012 oo ku salaysan doorasho toosa oo aan ku dabranayn doorashada golayaasha deegaanka shan waxay go'aamisay in la dhammaystiro dhammaan tallaabooyinka la xiriira diiwaangelinta ururada cusub ee ka qaybgalaya doorashada si waafaqsan xeerka LR 14/2012 lix waxaa la farayaa dhammaan dhinacyada ay khuseyso inay u hoggaansamaan dastuurka Soomaaliland xeerarka dalka iyo xeerarka doorashooyinkaba toddoba qaraarkani waxa uu soo baxay maanta ay taariikhdu tahay 16/2022 waxaana ku saxeixnaa guddida garsoorka oo ka kooban 10 xubnood maxkamadda sare ee Soomaaliland ayaa sidoo kale diiday tafsiirkii sharci ay dalbadeen 64 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland kuwaas oo arjigaysu gudbiyeen ay diiday waxaana qaraarka maxkamaddu u dhignaa koow waxay diiday arjiga ay maxkamadda u soo gudbiyeen 64 xildhibaan ee golaha wakiilada Soomaaliland iyo qoraalka uu ku saxeixan yahay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Soomaaliland ee ku taariikhaysan 12/2012 ujeeddaduna ahayd codsi ku saabsan fasiraadda qodobka 78-aad faqradiisa 3aad iyo 77-aad faqradiisa 5aad iyo 6aad ee dastuurka Soomaaliland la xiriira dhaqangalka kaabista iyo wax ka beddelka xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda xeer LR 14/2012 iyadoo maxkamaddu aragtay arji nuxur ahaan iyo xeer ahaan midna aan waafaqsanayn nidaamka dacwadda furashada dacwadaha dastuuriga labo waxay ooday gal dacwadeedkan waxaana la farayaa kaaliyaha sare ee maxkamadda sare ee dastuurka Soomaaliland in dacwadan ka tirtiro diiwaanka dacwadaha dastuuriga saddex qaraarkani waxa uu soo baxay maanta ay taariikhdu tahay 16/2022 waxaana ku saxeixnaa guddida garsoorka oo ka kooban 10 xubnood garyaqaan guuleed difaac oo ka tirsan bahda garyaqaanada Soomaaliland ayaa fasiraad ka bixiyay qaraarka maxkamadda sare ee dastuuriga Soomaaliland ku dhawaaqday waxaana uu yidhi koow mid waxay ahayd codsi tafsiir oo ay soo gudbiyeen xubno ka tirsan golaha wakiilada labo midna waxay ahayd dacwad dastuuriya oo ay soo gudbiyeen muwaadiniin u badan siyaasiyiin arrinka hore arrinka tafsiirka sharci waxay maxkamaddu qaraarisay in habka dacwadda loo soo gudbiyey aanu ahayn sax oo waxay ooday galka dacwadda taasoo macnaheedu waxa weeye
inaanay ka go'aan gaarin nuxurka dacwadda waa dacwadoodan tay. Dacwadda dastuuriga waxay maxkamaddu qaraarisay laba arrimood: kow, in xeer LR 14/2019 uu yahay xeer dhaqan gala oo sharci ah in la raaco. Waxa uu xeerkaasi sheegayaa in 6 bilood muddada doorashada ururada xisbiyadu ay dhacayso la furo diiwaangelinta urur cusub waxila hadda ku beegan May 2022. Labo, in tartanka ururada xisbiyadu noqdo mid toos ah oo aan ahayn gole deegaan. Arrinkani waa waxa u weyn ee la isku haystay ee wax ka beddelka tafsiirku ku saabsanaa. Sidaas darteed, nuxurka maxkamaddu waxa uu la mid yahay wax ka beddelkii 2021 la sameeyey. Sidaa darteed, sida maxkamaddu qaraarisay, waxaa sanadkan bilowgiisa ku waajibaa guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisbiyada inay qabato araajida ururada cusub ay hubiso kuwa sharciga buuxiya, kadibna siiso ruqsad ku meel gaara oo 6 bilood ah. Marka ruqsadda la bixiyo, waxay hawsha u wareegaysaa guddida doorashooyinka oo leh waajibaadka inay u qabato tartan doorasho ururada iyo xisbiyada. Garyaqaan guuleed difaac ayaa si cad u sheegay in mashruucii sharciga asxaabta siyaasaddu isku khilaafeen aan wax sharci ah ka soo saarin maxkamadda sare ee Soomaaliland. Ugu dambeyn, wuxuu garyaqaan guuleed oo ka jawaabaya su'aasha ah ayaa soo horeynaya doorashada madaxtooyada iyo midda ururada, waxa uu yidhi, maadaama doorashada ururada xisbiyada iyo doorashada madaxtooyada ay isku xil yihiin sannadkan 2022 gudihiisa, guddida doorashooyinka ayaa ka warbixinaysa farsamo ahaan inay qaban karaan 2 doorasho bil gudaheed, iyo in kale waxay warbixintooda u gudbinayaan madaxweynaha iyagoo wargelinaya daneeyayaasha doorashooyinka. Nuxurku waxa uu yahay in maxkamaddu qaraarisay in ururadu furan yihiin sannadkan iyadoo jidaysay xeerka lagu furi lahaa. Shacabka kala duwan ee Soomaaliland ayaa ku jahwareera arrimaha sharciga ka taagan xeerka furista ururada siyaasadda, qabashada doorashooyinka madaxtooyada iyo doorashada golaha guurtida. Garyaqaano kala duwan ayaa iyaguna isku maandhaafsan qaabka qaraarka maxkamaddu soo saartay, tafsiirka sharci ee looga baahnaa. Xisbiyada mucaaradka Soomaaliland iyo xukuumadda ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyay qaraarka maxkamadda sare. Arrinta laga hadlay shalay la yidhi qolaha laga hadfixiyey, annagu waxaan ku faraxsanay waa garanaynaa adoo xeerkii aanu diidanay lahay waa baarlamaankana ka daaya, baarlamaankana buuqa ka daaya, dalkana buuqa ka daaya. Waa la laabayo, waa la diidayo maxkamaddii. Maxkamaddii way diiddo, way laabto, dacwadiisa way qoda. Qolada sida Maxamuud sheegay saaxiibkay, meelaha taagtaagnayda dhuungelinaysa islahayd warsaba waxna la furayaya bay meesha wax dhibantaa. Iyana waa galtooda waa la taba waxdi waa la furayaayo, waqtigeedii baa la furayaayo, xeerkii siilaaya waa ku saxeexay, ku saxeexnaa. Ee war oo dhaqangalka ahaa baa lagu furaya. Iyaguna markay inay soo dhaweeyaan waa gartood. Waxaana garanaya qolada xukuumaddu waxay u sacadisayo qolada xukuumaddu iyagu waxay kaga dhigtay war qajaladiis gabayeen ururadu waa furay. Iyagu waxaa uma furin, waxaa uma xidhin. Xeerkii ay wadeen iyo waxay wadeenna u istaagay. Marka qoladaas waxay u sacadinaysay aan u garan maayo. Waxaan u isleeyahay malaha waxay ina wada farxada in buuqu yaraado maxkamadda iyo wixii ka soo baxayna. waxaan bogaadinayaa maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo shalay soo saartay xukun dacwadeed. Xukunkaasi wuxuu ahaa xukun aada u qiimo badan oo dhammaan darafyadii ishayay ka wada farxiyey. Saaka madashan arooska waxaynu isugu nimi inagoo wada faraxsan, laa qaaliba walaa maqluub, cid laga guulaystay aanay jirin. xisbiyadii mucaaradka aadka u qaylinayay oo guddoomiyaashoodii iyo musharaxiintiiba halkan fadhiyaan xalay aad bay u farxeen. Saakana wejigooda farxad fiican baa ka muuqata. Xukuumaddii way farxday, baarlamaankii 2 garab noqdayna wuu farxay, shacbigii wuu farxay. Qoladii anigu aan ka mid ahaa ee dee meelaha iska taagnaa ee miroodka ahaana waanu faraxnay. waxaan leeyahay dhammaantood waa faraxay. Waxaan leeyahay saaxiibaday oo aan halkan la fadhiyey, musharaxiinta xisbiyada mucaaradka Cabdiraxmaan iyo Faysal iyo saaxiibka Xirsi, arrintaasi mar haddaynu sidaa u qaadanay bal uun gocasho dambe yay cidna ka muuqan baan leeyahay. Maxamed Jaamacow horta xeerkii aad samaysay uu baabay ee 2021 agaas uu baabay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dalkana waxa weeye
garyaqaanka guud ee Soomaaliland ayaa sheegay in tartanka ururada saddexda xisbi ee ku soo baxa ay gelayaan doorashada madaxtinimo. Haddii ay tahay nidaamkii ururada la isku diiwaangelinay xeer baynu haysanaa, hadday tahay nidaamkii la isku dooranayna xeer baynu haysanaa. Hadhowta haddii wax farsamaan wax ka dhinaan komishanka doorashooyinka iyagu soo samaysan doonaa, laakiin labadiiba imiga way noo reetabayyihin. Waxaana noo bilaabmi doonaa insha allah in guddida diiwaangelinta iyo asxaabta siyaasaddu ay ku dhawaaqdo muddada qabashada araajida marka ay gaadho lix bilood ka hor waqtigeedii jadwalkoogii bay samaysanayaan, deetana waqtigii qabashada araajida ku dhawaaqayaan. Markay ku dhawaaqaan waqtiga qabashada araajida siduu xeerku sheegay waa 5-4 cisho. Markay 5-4 cisho qabashadii araajida ku dhammeeyaan, waxay u baxayaan soo qiimeyn iyo kala saaris araajida loo soo gudbiyey. Deetana halkaa waxaa ka dhalan doona in ururadii qaarkoodna ay buuxin waayaan shuruudii xeerku jideeyey, xeerka ay maxkamaduna way tiri waa dhaqangal, qaarkoodna ay helaan inay buuxiyeen. Kuwa buuxiyeba waxaa la siin doonaa shahaada ku meelgaarka ama ogolaanshaha ku meelgaarka sida xeerka sheegayo, oo ay ku howlgalayaan. Muddada howlgalka xeerku wuxuu sheegay waa 6 bilood. Marka ma la siiyo maartay shahaada ku meelgaarka, deetana kuwa shahaada ku meelgaarka la siiyey iyo saddexdii ururay hore sii jiray ayay u gudbinaysaa, ayay u gudbinayaan maartay guddida diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta qaranka komishanka doorashooyinka qaranka. Komishanka doorashooyinka qaranku marka wuxuu samaysanayaa jadwalkiisa doorasho ugu qaban lahaa. Marka komishanka doorashooyinka marka wax la yaalaa oon garanayna waa iska cadahay inay kala saaraan doorasho u qabtaan toos oo taa ay maxkamaddu qaraarisay. Waxaa loo soo gudbiyey ah ururada helay shahaada ku meelgaarka iyo asxaabtii horey jiray inay u qabtaan doorasho toos. Deetana maadaama deliis ay ka dhacayo kuwan, waa in la helaa xisbiyo haysta shahaado ansaxa oo doorashadii ay ku galaan. Marka ururadii la siiyey maartay shahaada ku meelgaarka iyo xisbiyadii hore jiray baa loo qabanaya doorasho toosa, waxaana ka soo baxaya saddex xisbi ee ugu sarreeya ama dee ku guuleysta doorashada ayaa noqonaya saddexda xisbi. Waxaan loo gudbinayaa marka guddidiiba dib loogu celinaya diiwaangelintii ansixinta. Marka waxay ansixinayaan saddexdii ku guuleysta doorashada, waxaana siinaya shahaada rasmiga xisbinimo. Saddexda xisbi ee helay shahaada rasmiga ah baa xisbiyo jiro doorashooyinka kala noqonaya. Boorsaska ka dhalanaya xukunkii maxkamaddu ay tiri ha loo raaco xeerarkaasina waa sidaas u kala horeynaya. Ururadii bay noo soo furmaya ugu horreeya horta. Ururadu markay furmaana geedi socodkaasa la maraya ilaa geedi socodkaasi dhammaado. Markaa iyo maartay ma haysano xisbiyo rasmi oo shahaado ay doorasho ku galan haysta. Markaan taa dhammaysano baan helaynaa saddex xisbiyo doorashooyinka. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii xogsaday intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona haddii Allaah wadala raalli ka noqdo, waa anigu ah Maxamed Faarax iyo dhanka kamaradu oo gacayra. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona sida iyo ammaana Allah.